سياسيين تب مدشة وضا تشيغة سومالي لان و تلفزيشن كاي ستار تي في مقالة هرقسة كلها هدلي مانتا ايا كدقاي سلقة ملتري وحكومة دا سومالي لان شيكتي ان لقو ريتين دونو عيدا موه كسعودة دالك اماراتكا وعنا اي سياسيين تا او اي كمي دهايان محمد حاشي علمي حسن قورتا معيو عبدالسلام ياسين اي سي كلول اقدقين ان او سامين حنكو يالان دونو بلشدة ايو قران كا هدين لبحيو سلقة سي ييغا او باقو سوچي دي سياسيين تن مدشة وضا تشيغو بلشدة سومالي لان او اي شيكين هدي بارلمان كا سومالي لان رنتا سي ميل مريو ان اي مدهرات كغوري مادان وحنا هذا اللودو دي كمي دها وحن سوكي ان دولة انترايت كحوي ان ارمان مهمة ان نرسو درسي يعني دون انينا نحل كتسي دي ارمان هاسو حوي ان شرك لقبان دونا محو هالصبت دا اي سوو ايمان ايان لابا دي قولو احد اي سوو ايمان ايان لابا دي قولو شرك هاسو آن هاين شرك عادية والله دا قولو اسوو ايمان كران آن هاين لكن وحن لو دون ايا قولة دا قورتي دا فوت إنه محوها إنه بديان شركة سيدات وحوي وشركة سومالي لان لغو باب إن لها أي الله وضع كاسوة دولة أين معترف كوهين وإن اعتراف سنين وأو حب إن قد حين أي ما أنت الله وضع إنه محوها إنه أين نغنو محوها كالكالياشي محوها سومالي لان باب إنه سي inagu noqono oo la isugu yeero muxuu ha labada gole oo xaq u lahayn in isugu yimaadaan arrimahan soo kale een kolka waxa weeye een waxa dhibaatoodu markaa waxay tahay kolka la isugu yimaado waxa la doonayaa heshiis aan la tusin baarlamaankii la keenin oo cid saaxday aan war loo hayn ayaa la leeyahay muxuu ha heshiiskaasaynu taageereyna taasina wax meesha ku jira maaha heshiiska xasan sheekh laga soo saaxay oo kale oo aan Soomaaliland ba shaqo ku lahayn in muxuu kolka maalintii yimaadaan ee beeska la furo ayaa xorriyadii Soomaaliland baabaday Soomaaliland markaas ugu dambeeyayneysa maanta inuu dibadda joognaa in laga fakar weeye oo ha beeskan militaryga oo dadkan muxuu hawata arinta ay u arkaan sida ay tahay inay u qaataan oo ay labada xisbi labada gole wakiiladii iyo kuurtidu shirkada ka isugu iman lahayn maaha inayna isu iman oo wax loo doonayo guursada wax weeyaan inay shirka tirada kordhiyaan si tirada loo helo kolka wax weeyaan Soomaaliland waa lagu soo tabay dad badan baa u dhintay dadaal badan baa la soo galay baanta tii inaan yari intuu tago meelaha soo warwareego abidabayo meelaha soo warwareego oo dabeetana odayaashii isagu ka wada powerful noqdo oo isagu ka sarreeyo oo dabeetana wixii uu doonayo uu marsado maaha waayaan darro ninkii shalay ta burburiyey Hargeysa diyaaradda wada diyaaradii South African ka Hargeysa burburiyey shirkadan maanta la keenayay dabadooy wadato ayaa ahayd maanta tiima soo muusiyay soo saaraya wax suuragal maaha wax suuragal maaha ummadu markii hore aad ka dulqaadatay madba ka dulqaadanayno waxaan leenahay guurtida in badan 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 ba mooti dinaagtay um badan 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 ba masirka ummadda farafareenaysan maanta haddaa taabataan waxaan hore saayan darro waxaan leenahay guurtida iyo baarlamaanka wakiilada labaduba waa ummaddana wakiil ka tihiin taariikh xun hadhigina ummadda hajabinina ummaddu way soo jeedaa maanta ninka qaldama waxa lagu dhibirayay xamar la tagayay ee hore lixdankii ayaa la yidhi nin walba reerkoodii loo soo diray la yidhi baasoorada qaado ninka idinkii hadii uu yidhaahdo xamar naga reeba ku dhufo kiina ninkala loo dhibo hadduu ku dhufan waayo adna kagala ku dhufo hadduu kaasi ku dhufan waayo inaan baa sibaq loo dhibo la yidhi ka garan weydan saa u mariyo ninkii ku dhufan waaye maanta halkaas ay maraysaa waxaan leenahay shacabiga reer Soomaaliland hadii ay dhacdo taasi weliba dhalinyartan la hadlaya hanaga hadalkayga waxa la yidhi odayaal meel ha qeylqeyliyo wax dhig looma dhigo loona dhigi maayo idinka idin taala dagaalka mareyka dhex soconayana waxaa hogaaminaya yeman ka soconaya siiba waa sacuudiga hogaaminaya saldhigiyaha iminka jira ay samaysteen qorooyinkaasi iyagoo dalkoodii jooga ayay haddana saldhigii ka samaysteen dowladahan maartay afrika kul badda cas eegaya eritrea mid baa laga sameeyey boosaasana mid baa ka samaysan kuwa waxaa loola jeedaa saldhigyadaasi in la soo dhaweysto oo dagaalka qolada xaggan inta laga soo dhaweeyo innaga laynagu soo dhaweeyo
waa halkan dagaalku ka dhaco nin gurigiisa dagaalkii ka soo fogeynayo gurigeeni keenayo weeye marka oo de imaraadku waxba uma jiro halkan badan casaday doonayaan iyagu waa dal weelayeen laakiin waxay doonayaan inay dhibaatooyin inaga noola yimaadaan dagaalku laayo halka kan lagaga duulo umana baahnin oo ma kari kareyno inagu waxaan ka imanayaa waxa weeyaan in dalkeenni marka la inagu dul xukumo sideedabana waxa Soomaaliland madax banaanideedii baynu doonaynaa inuu wali raadinaynaa ilaa maantada oo inaan haynin halkee loo soo maray weeye. محمود حسين شامع تلفزيون كعالمي ستار مجلة هرجيسة.